ilmuhu waa gabar hadday magaciisa rabaan waxaan weeyahay hadday markii dumar ay waxba ay qabanayna federaalka ugu dhigay farmaajaan waxaan leeyahay caruurtan iyo dad kale daa mas'uulka mas'uuliyadda uu ka yahay inuu dadka ama ii caynsho ama waxaan markaa beeca ku doonaya uu ii gado isagaa dowladda hadduusan ii caymin karin oo dhaqaale jirinin inuu ii gado intaasaan dowladda federaalka farmaajo intaasaan ku codsanaya waa gartaa dheer waa mahadsan tahay maana waxaad tiri xoolaha marki la gadayo dilaal baa loo dhiibaa dadka waa la kala gataa laakiin dowlad burbura awel jirday siyaasad iyo hoos hoos baa loo kala gataa dad la gadada weli maaragtay wax badan baa la arkay maalin kasta waxaa ladhaa dad baa lagaa deerdanku waxaas dad bisin kastoo anigu aana taagnayn wax markaa la gaday waa wax la siintayna ma aqaan waxaan ku yiri ka waran haddii caruurta dadas islaama haween hadda gata ka waran islaamaha waaweyn reerku siisa talisku ka gubtaa taliska haddaad gubtid hadda islaamaha yaa caruurta intaan midda aan u gaday yaa bariiska u karinaya kuwaan ka tegay ilaa iyo kun waxaad wixii aan ku helay in loo kariyay rabaane dadka su-aal bay isweydiinayaa taasi oo ah barta waa ogaa jidhaa xaaladda waddanka jirtana waa laadoog yahay aabba imaanaay kama suurtoo inuu yidhaahdo baan gadayaa qof bini aadana waxyaaba kale uu samayn lahaa ama maaragtay shimbiro u dabi lahaa ama waraabo u dili lahaa wax kale umuu samayn lahaa ama dadku u dheeraa wixii lamid a laakiin in qof ku fikiro ilmahan gadayaa dadku aad bay oola yaaban yihiin dadka noocaas ama fikirka noocaasa qaba maxaad bal aad ka jaalin lahayd aragtidaadan adu aad go-aansatay anigu aragtidaydaan go-aansaday waxaa weeye shaqo ma aqaan geel iyo ari iyo lo iyo waxaan waxay aysan jirin baan raacan jirin sidaasaan dadkaygaas dhaqaalahooda bay iga soo bixi jirin way dhammaadeen anoo waxba aqoon iyo xoolihoo iga dhammaada isugu kay darmaday aqoon xoolo la cunaan aqaanay dad baa igu haray haddii xoolaha markaan aqaanay oo aan haystay waa gadan jiri dunyada marka miyaan caqligaygu keeni karin dadka inaan marka haddii ayaka isku badbaadsho oo isu gado ilaa dunyada waysu laakiin bakti cun dadna dhac dhici mayo ilaa inta markii qofka ugu dambeeyaan cuno dadka haddaan marka aan dhaco oo nafta